guddiga qandaraasada qaranka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay naadinayay baabuur nooca V8-ga oo ay ka iibsadaan shirkadaha ka ganacsada baabuurta ayaa maanta u soo bandhigay tartan dhowr shirkadood oo soo bandhigay baabuurtaasi. Qaar ka mid ah dadkii u tartamayay si looga iibsado baabuurta ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in ay cadaalad ka filayaan guddigaasi. Xanaa yidhaahdeen, waxaanu halkan ku tartamanaa todoba mucaarad sida cadaaladda iyo sharafta iyo qiimaha leh ee qadarinta leh ee mudnaanta leh ee aanu tartamanno. Nin walibana uu heli doono nasiibkiisa wixii uu calaf ku yeesho. Si cadaalada ayay u dhacaysaa. Wixii halkaa ka soo baxay dhan waanu ku kalsoonnahay, waanaanu ku qanacsanahay, todoba mucaaradna waanu nahay. Gudoomiye ku xigeenka gabagabadiina guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen ayaa soo bandhigay shirkadda ku guuleysatay baabuurka V8-ka ee ay iibsanaysay guddida qandaraasyada dowladda, waxaana uu yeedhiyey natiijadii sida tan ayay u dhacday. Oo nin walba bareeskiisii u haysto, guddidu way eegtay, way indhaindhaysay, qiimeyn bay gashay, waxaa la eegayaa waxyaala badan iyo condition badan cidda buuxisa. Go'aankiina guddidu way gaadhay, guddoomiyahana go'aanka ku dhawaaqay idinkoo wada jooga. Markaanu bareyskii iyo qiimihii iyo quality-gii aanu eegnay, waxaa ku guuleystay Al-Xigma. Wuxuu ku helay 2,350 lambarkiisa kuwii ugu dambeeyey ah oo 9 iyo dhammaan conditionkii aan wada eegnay uu ku guuleystay Al-Xigma Motors oo ku guuleystay gaadhigii fiirka ahaa ee baahisay guddida qandaraasyada qaranku. Waxaan ka dareen celinayaa helitaankii aan helay ee laygu dhawaaqay in aanan ku guuleystay. Waxaan saaxiibadeeda kale aan ka guuleystay u rajaynayaa guul iyo horumar. Guddiga qandaraasyadana waxaan leeyahay hawsha aan wanaagsan qabateen. Jasaakallaahu khayr. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.